magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furayay Hotel Flash. Hotelkan oo casri ah waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, oo ugu horeeya mayor ku xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo la taliyaha madaxweyne ee gaarka ah, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan, iyo sharmaaka Flash Nuur oo ah mulkiilaha hotelkani ahna wakiilka Soomaalilana dalka Australia. Intay munaasabaddani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha hotelkani iyo adeegyadu qaban doono. Xubnihii kala duwan ee hadalka ka jeediyey ayaa yidhi, taraf noo ah in aanu furno aniga iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga hudheel weyn oo hilibgeela masaajidkii weynaa ee caasimadda iyo dowladda hoosaba dhinaca ku haya inay furtaan ganacsato waaweyn run ahaantii, ama Ismaaciil Fallaaxba inuu furto run ahaantii, iyagoo hilibkan geela marka horeba taariikhda dee hudheella lahaan jiray fallaac ilaahay u naxariistee, oo aniga lafteedu aan ahaa dadkii dee hudheellada lagu soo koriyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo ku faraxsanahay fallaax oon xoolaad, waxaan filayaa dee dadkii hore reer Hargeysa daraan buu ahaa jiray, oo marka hilibgeel la soo hadal qaado loo qastiyo loo tago ayuu ahaa jiray. Ismaaciilna runtii waxa weeyaan dee ninkii uu tababaray ee hawsha kala wareegay, waxaanu rajaynayaa insha allahu tacaala in maaragtay dee uu noqdo sidii aabihii magaalada afarteeda kooban la iskaga iman jiray. Iskuma jiraan hubladadii nooca hilibgeelka caanka ku ahaa. Waxaan umaynaa sidaa uu gudoomiyaha rugta ganacsigu sheegay, caan buu ku ahaa Fallaax Nuur Diriye. Kawaan ugu ducaynaa waxaan leenaa Allah u barakeeyo. Waxaan xasuustaa Fallaax markii uu hudheelka hilibka ku lahaa New Hargeysa, hilibkuna waqtiga cidda iibsataa aad bay u yarayd. Anna arday baan ahaa marka uu ii yeedhi jiro, markaan dukaan ka soo horjeedo biil ka qaadan jiray, markaan imaadaaba uu yeedhi jiro dabadna wasladii imika halkan aan ku arko sidii talo intii xaggay taallay ayaan dhadhankeedii xasuustay beriga, isna ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dhallinyarada uu ka tegey runtii farshaxanimadii iyo farsamayaqaanimadii uu lahaana maanta soo celiyey, dhadhanka aan u malaynayo 40-ka sannadood 50-ka sannadood ka dambaysay dib u soo celiyey maanta. Aan xasuustaa markaan yaraa maanta tii iigu xigtay ay tan tahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Anigoo ah Sharmaarke Fallaax Nuur, aana wakiilka Soomaaliland dalka Australia, waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah in maanta halkan dib loogu yagleelay hoteelkii Fallaax oo maanta rasmi uga furay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo farxad weyn oo ah dadka qiimaha leh ee sharafta leh akhyaarta ay ka soo qayb galay xafladan maanta lagu maamuusay furitaanka hoteelka. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.